xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay sababta ay labada TV ee ku hadla afka Soomaaliga ee Sum News iyo SBS ay uga mamnuucday inay ka hawlgalaan Soomaaliland. Waxaana arrintaasi uga warbixiyay telefishinka istaraagaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cali Axmed Cali, oo uu wax ka weydiinay sababta keentay inay xidhaan, inay sharci u mareen, iyo digniino ka horreeyay xidhitaankooda. Waxaanu kaga jawaabay: waa run shalayto, waxaan xayirnay, xayiraad la saaray laba TV channel, midna uu yahay SBS, midna uu yahay Som News. Sababa la xiriira wixii dhacay kadib dagaalkii Soomaaliya iyo Soomaaliland isbuucina dhaafay. Waqti xasaasi ayaa lagu jiraa, waqti waxaa lagu jiraa ay muhiim tahay isku duubnaanta iyo wada socodka, hor socodka muwaadiniinta Soomaaliland meel kasta ay joogaan. Waa waqti aan loo baahnayn in bulshada la kala qaybiyo, waa waqti aan loo baahnayn in la kiciyo oo kacdoon laga dhex sameeyo Soomaaliland gudaheeda. Eedeysmo la soo eedeeyey labada channel, SBS iyo Som News, eedeymahaasoo ah inay bulshadii reer Sool iyo reer Sool keliya maaha Soomaaliland oo dhan run ahaantii ay yacni qorsheysteen inay khalkhal geliyaan, in ay dadka kala qaybiyaan, in muxuu ahaa waxyaaba u muuqatay sanadahan dambe in laga ilbaxay oo laga socday oo ah qabyaalad, inay dadka ku baraarujiyaan oo muxuu ahaa ay TV-ga ka sii daayaan. Sidaa awgeed waxa ay wasaaraddu door biday in wasaaradda soo taago oo arkaysa oo maqlaysa inay u ogolaato in ay TV ama labada ha noqoto ama cid kaleba ha noqote ay u ogolaato inay bulshadii reer Soomaaliland midnimadoodii ay kala faquuqaan oo ay damcaan inay isu burburiyaan. Marka wasaaraddu iyada u mas-uula in wax allaale wixii warbaahin ah ama wacyigelin ah jamhuuriyadda Soomaaliland loogu talagalay iyada u mas-uula ka mas-uula wacyigelinta iyo warbaahinta wasaaraddu ay qabataa waa tan horsocodka, waa tan fiican, waa tan caafimaad qabta. Wixii warbaahin iyo wacyigelin aan caafimaad qabin kana soo horjeeda ciidanka qaranka Soomaaliland iyo midnimada Soomaaliland iyo midnimada ummadda Soomaaliland waxa ay tahay in laga joojiyo, in laga daawado. Muxuu ahaa jamhuuriyadda Soomaaliland ciddii iyadoo laga joojiyey ku sii wado dana in sharciga lala tigsado. Digniino way jiraan, ha digniino way jiraan, verbala afka digniino afka way jiraan. Aniga kula hadlayaaba digniino afka u gudbiyey TV-yada labada TV midkood day taas waa tay yiraahdeen. Laakiin hadda u tagtaan aad xafiisyada tagtaan waxay u badan tahay boqolkiiba boqol inay waraaquhuba yaallaan. Laakiin de wixii ay iyagu ay yiraahdeen muxuu ahaa in lagu loo qaato inay la tahay boqolkiiba boqol mana lihi de been bay sheegeen. Laakiin de waxaa laga yaabaa in somehow isfahamnaan ay meesha ka jirto. Laakiin aniga ku huba in waraaqii la diray waxaa horta la socota waqtiga lagu jiro. Yacnii hay-adaha sharciga intaa la gaarin waxaa ugu muhiimsan inaad qofku ogaado horta waqti lagu jiro, waqti xasaasiyan ku jirta sgarbis, waqti dadkeenna la kala guurno, waqti lagu lumiyo la lumiyo maba aha sgarbis. Khasabna kulli iyo kulli hay-adihii sharciga iyo maxkamadihii de waa la geyn doonaa kowde. Laakiin waqti xasaasiya lagu jiraa and it is very important, aada bay muhiim tahay marka u horeysa inaad qabatid meesha tuubadu wax ka socdaan, inaad tuubadu wax ka yacni suntu ka socoto inaad marka hore qabatid.
بابر مهمة. لكن معنى هذا ما ها إن لمرين أنتي كلت دستور كورنيت إن لمرين معنى هذا ما ها وقت حساسية لوجرة وقت حساسية لوجرة دقن كذا أي الله يشاء. وحن أدرى يا دتك ديجانا ذا قبل كسول وحن لها ولا ليال نبضوا وحفي عن ولا ليال أنا جيا إيو ولا الكي بابا كلام مبدأ أما كلام فكرة ما أكرنا لكن هذانا ولا لنا إنه هاي لا بقفوا يسكون أيام منهن وحن لها هاي نبضوا وحفي عن ما شرتو وحوها نبضوا وحفي عن ما شرتو وحدنا تستن وعن مركننا هاي إن بربر تاجتين إذا ما ذكرك سومالاند لو ما نبهنا إن مدن ما سومالاند تي في يدو إجرايتكو إذا تكبروا حنكو تشيل كا إن أي باب إيان لو ما نبهنا ورباهين تروح على هاي وين أنشح مرتان ورباهينت إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرجيسا.